subax wanaagsan halkani waa KNN qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa kamida taliska ciidamada asluubta oo sheegay in dhawaan maxkamad la soo taagi doono dadkii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe dawladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dilka hoggaamiyihii kooxda Hamas ee garabka Falastiin ciidamada booliska Puntland oo gacanta ku dhigay ninkii dilay gudoomiye ku xigeenkii jaamacadda Bariga Afrika maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay colaadda ku soo laabatay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe maxkamadda sare ee Kenya oo amartay in dawladda ay magdhow siiso qoysaska ardaydii Al-Shabaab ay ku laayeen weerarkii jaamacadda Garissa sanadii 2015 ay Al-Shabaab ka geysteen akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn ururka Hizbullah oo sheegay in hoggaamiye sare looga dilay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan iyo Mareykanka oo ka digaya inay ka sii darto xiisadda ka taagan bariga dhexe wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega mar kale subax wanaagsan dhageystayaal waa subaxnimo khamiis ah taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 2/8 ee agoos sanadka 2024 warkan oo dhan waxaa la diyaaray wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen maxaa sanad Cabdi Axiis subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhawaan maxkamad la soo taagi doono dadkii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe oo milishaadka kooxda Al-Shabaab ay ka dhex dagaalameen dhanka kale taliyaha ayaa sheegay in gudigii loo xilsaaray baarista kiiskaasi ay dhawaan ay soo saari doonaan warbixin la xiriirta waxyaabihii u qabsomay wariyaha Cabdi Qadir Maxamed Xamud ayaa warbixintan eegay warar kala duwan ayaa ka soo baxay halkay ku dambeeyeen gudiga taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u xilsaareen baarista weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho kaas oo rakubaysan oo ka tirsanaa kooxda Shabaab kuna xirnaa gudaha xabsiga ay fuliyeen isla markaasina ay ku dhinteen tiro dad ah kuwa kalena ay ku dhaawacmeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in shaqada gudiga ay meel wanaagsan mareyso xilligan isla markaasina dhawaan shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada ka dhalatay baaristii ay sameeyeen gudiga taliyaha ayaa dhinaca kala tilmaamay in ay gudaha xabsiga ka hirgeliyeen taaladii ay ballan qaadeen taas oo ay maamuus uga dhigayeen asgarigii furahayaha ka ah xabsiga dhexe kaas oo kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee weerarka ka dhex fulisay gudaha xabsiga u diiday kana hor istaagay inuu ku wareejiyo furaha taas oo hadii uu sameeyo dhici lahayd in maxaabiis fara badan ay ka baxsato gudaha xabsiga adeer waan taa hawsheedii waa la soo gabagabeynayaa gudiga ku jiro dadka fiican aan lagelin umaduna waa dhageysan doonaa wixii ka soo baxa adeer waan dhisnay waan soo bandhignay waa la fiirsan karaa adeer waan mahadsantahay jacaysha la waa fiicanta waxay uga duwan yihiin markii aan waayay aragnimo badan ka qaadanay laba jeer meesha wax ka dhaceen mar hore iyo mar dambaba waxaan ka faa'iidnay taatiig ciidan ma garab waa garta aan ula dagaalanno dhagartooda marka taasigaasan ka faa'iidna ciidamo gurmada oo u tababaran loogu talagalay in ay hadday wax dhacaan ay si degdeg ah uga jawaabaan oo meesha lagu diyaariyey waay macna kale ma aha waa intaas faa'iid loogu talagalay oo loo tababaray inay ka hortagaan ay ka hortagaan dagaalka cadawga oo u dhisan waay qaabkooda dhowr jeer oo hore ayaa gudiyo baarisa loo xilsaaray weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya balse waxaa la waayay magacaabistooda kadib gudiyadaasi halkay ku dambeeyeen iyo natiijooyinkii ay ku ogaadeen baarisadii ay ku sameeyeen dhacdooyinkii loo xilsaaray waxa ay soo tarayaa dawladaha sida kool u cambaareynaya dilkii loo geystay hoggaamiyihii kooxda Hamas ee garabka Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye kaasi oo shalay lagu dilay dalka Iran dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi ay ka xuntahay dilka hoggaamiyihii kooxda Hizbullah Hamas ee dalka ee garabka Falastiiniyiinta wariyaha Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya dawladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay falkii Israa'iil ku dhashay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas Allaahu naxariistay Ismaaciil Haniye
oo shalay lagu dilay magaalada Tehran ee dalka Iran. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si weyn ay u cambaareeyso isla markaana ay ka xuntahay falka lagu dilay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in xadgudub kalena ah uu yahay sharciga caalamiga ah ee bini'aadnimo, sida lagu sheegay war saxaafadeedka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isla markaana lagu cambaareynayo dilka Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas. Sidoo kale qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa walaac xoogan loogu muujiyay rabshadaha sii socda, taas oo horseedi karta baaliyaro xadgudubyo hor leh oo kan ah dadka rayidka. Go'doomintu waxay horseedi doontaa iska horimaad dubaysan oo baahsan oo ka dhaca bariga dhexe, ayaa la sii raaciyay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo baxay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ee Falastiin ugu tacsiyeysay gerida hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo shalay lagu dilay magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana dilka hogaamiyahaas ka dhashay cambaareyn xoogan oo ay wadamada Islaamka si weyn u cambaareeyeen, iyadoona haatan ay socoto qabanqaabad u dambeysay oo lagu doonayo sidii markaas meydkiisa loogu geli lahaa magaalada Duuxa ee dalka Qatar, halkaasoo la sheegay in aas loogu sameyn doono. Ilaa hadda si rasmi ah cid u sheegatay ma jirto oo ku aadan dirkiisa, hase yeeshee Israa'iil ayaana markaas lagu tumayaa inay markaa ay ka dambeysay. Ururka Xamaas ayaa wacad ku maray inay ka argoosan doonaan Israa'iiliyiintu, oo ay sheegay in ayagu ay ka dambeeyeen. Ciidamada booliska Puntland waxay gacanta ku dhigeen ninkii dilay gudoomiyaha ku xigeenkii jaamacadda Bariga Afrika. Wariyeena Sumeyd Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa. Qoraalka soo baxay ciidanka amniga Puntland ayaa lagu sheegay in saaki aroortii hore ay gacanta ku dhigeen Maxamed Abshir Muuse, oo loo haysto Allaah u naxariistay dilka maamulka ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo maalmo ka hor lagu dilay boosaaso. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in soo qabashada eedaysanahani ay gacanka geysteen ehelkiisa kadib markii laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo Durdurre oo ka tirsanaa gobolka Bari. Ciidamada oo kaashanaya odayaasha beesha gacan ku dhiigle Maxamed Abshir Muuse, oo magaalada Boosaaso horey ugu dilay Allaah u naxariistay gudoomiyaha ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Bariga Afrika Khalid Cali Khalid oo Muuse, eedaysanahani ayaa gacanta lagu soo dhigay saakay aroornimadii. Waxaana ciidanka ammaanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay ku qabteen deegaanka Durdurre ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay booliiska Puntland magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ka dhacay maalmo ka hor dilal dad rayid ah, kuwaasi oo ay dadka deegaanka aad uga argagixeen. Sidani oo kale, maalmo ka hor waxaa la xiray haweeney wiil ay sadex u tahay Boosaaso ugu dishay Tooray. Maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu ka hadlay colaadda ku soo laabatay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay colaaddaasi, waxauna sheegay in dadka deegaanka ay ka waantoobaan colaadda deegaanka ku soo laabatay. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa Johor inagu soo warramay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulan ugu hadlay dagaal beeleedyada soo laabtay ee ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbarab. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in haatan loo baahneen in colaad bulsho walaala ah ee dhexmarto inta badan loo baahan yahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, colaadda haatan jirtana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Anaga dadkan waana ka soo jeednaa, waana joogno meel diyaarad uguma imaan. Aniga madaxweynuhu waxay u baahan yihiinaan ognahay, baahidoodu u taleegtaan ognahay, kaalintay buuxiyeenaan ognahay. Xabadaa calaa ka dhacday dambo inay dhagahayna ku soo dhacdo ma rabno. Kaalintaynan inan ka buuxinaan safarkayna koow ka ah. Walaalay uu marka soo dhawaada labada qodob waxay yihiin meel waa calaag, calaag iyo soonahaas iyo diris kasta iyo dad kasta oo laxmara. Xabadaanan cadow lagu rideyn ninkii fiiqa ilaahayow, ninkaan wanaag ka jeclayn oo wax kale ku dhex wada aduuna dhaafi. Ilaahay aan ka baryaynaa nin kastoon meeshaas wanaag ka rabin in ilaahay asiga midigta qabto asaa u wada iska leh. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi in nabadgelyada ay horseedaan inta badanna colaadda jirta la joojiyo, door weyn ay ka qaadan doonaan
maamulka Shabeelle sidii gobol nabadeed lagu dhameyn lahaa colaad beeleedda soo laabatay ee ka dhacda xadka labada gobol Shabeelle dhexe iyo Hiiraan. Arrinta aadka u xanuunka badan ee nagu soo noqnoqotay waa deegaanadan colaadaha ka jira iyo meelo kale ba in boqolaal sano la isdilo cid hadda deegaanay cid kale ku nooleed qaada kartana ma jirto. Haddii 10 sano la isdiriro, haddii 100 sano la isdiriro, iyo haddii hal maalin la diriraba geedka labadiisa dhinaca la jooga cid cid kale haba yaraatay hal qof ka qaada kartana ma jirto. Laakiin waa lagu door beela, waa lagu adduunyo aakhira beela, walaalka inaad dishana adduunkana ciilay ku tahayo garabkaaga go'aayo aakhirana cadaabaad kala kulmaysaa. Waxaad isku dilayay lama yaqaano. Arrintaas waa u gogol dhigaynaa cid kastana oo gacan ka geysan karta oo tala ka geysan kartana waxaan leenahay idan gacana ka geysato. Warkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxay ka jeediyeen shir golaha wasiirada oo looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo dagaal beeleedyada soo laabtay ee ka dhaca xadka labada gobol Shabeelle dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye Jowhar. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dowladda waddankaasi ay magdhow siiso qoysaska ardaydii Al-Shabaab ay ku laayeen weerarkii jaamacadda Garissa ee dhacay 2015. Wariyeena Maslax Bukar Haaji ayaa Nairobi nagu soo warramay. Maxkamadda sare ee waddankani Kenya ayaa amar degdeg ah ku bixisay in dowladda Kenya looga fadhiyo in magdhow ay ka bixiso ardaydii lagu laayay jaamacadda Garissa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen 2015, kuwa oo tiradoodu ay dhammeed 147, islamarkaana qoysaska ardaydaasi ay tahay in dowladdu ay siiso lacaga dhan 441 million oo shilinka Kenya. Waxaa go'aankan isku raacay saddex ka mid ah garsoorayaasha ugu sareeya maxkamadda sare ee waddankan, waxaana maxkamaddu ay sheegtay sidoo kale in dowladda laga doonayo inay bixiso adduun lacageed oo dhan 56.9 million oo shilinka Kenya oo la siinayo dadkii saameynta maskaxeed ay ka soo gaartay weerarkaasi iyo qarashaadkii caafimaad ee uga baxay daaweynta isbitaalada marka la fiiriyo. Qoysaska dadkii lagu laayay weerarkaasi ayaa midkiiba waxa uu heli doonaa 3 million oo shilinka Kenya oo ah lacag ku dhow 30,000 oo doolarka Mareykanka, halka kuwii ka badbaaday la siin doono lacaga kala duwan oo iyaguna magdhow ahaan ay u qaadan doonaan. Ardaydii weerarkaasi lagu dhaawacay iyo waalidiintooda ayaa maxkamadaha hortaagnaa 2019, waxaana iyagu ay sheegeen dhaqaale badan oo cisbitaalada uga baxay ay doonayaan in dowladda ay dib ugu soo celiso maadaama ay ku eedeeyeen dowladda in dayacaad amni oo xoogan halkaasi ay ka samaysay. Weerarkaasi oo lagu dilay 147 ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhammaan dadkii halkaasi lagu laayay ay ahaayeen arday jaamacaddaasi wax ka baranaysay. Tan iyo markaasi dowladda Kenya oo dhowr jeer oo hore maxkamaddu ay wax ka weydiisay qaabka ay wax u dhaceen waxay ka gaabsatay inay haysay macluumaad dhammaystiran oo weerarkaasi ay uga hortegi kartay, isla markaana weerarkaasi uu ahaa mid si argagixisnimo leh loo soo maleegay balse dowladdu ay xakamaysay oo ay samaysay wax kasta oo ay awood ugu lahayd in weerarkaasi saameyn xoogan uusan sii yeelan. Eheladda dadkii lagu laayay jaamacadda Garissa ee Al-Shabaab ay laayeen 2015, waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in dowladda dayacaad amni iyada oo samaysay, haddana markii weerarka uu bilowday in ciidamada militariga ay adeegsatay ciidamadaasi oo xaaladda xakameyn waayay, isla markaana sababay in khasaaraha intaasi uu ka sii bato. Waa sida ay ku doodayaan dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku nool ayaa saameyn xoogan weerarkaasi u arkayay, isla markaana waxa ay aaminsan yihiin in magdhowga maxkamadda ay xukuntay aad uu u yar yahay, isla markaana ay ahayd lacago intaasi ka badan in loo xukumo dhibanayaashii weerarkaasi 2015 jaamacadda Garissa ka dhacay. Maslaxa Bukar Haaji, KNN, Nairobi. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijisay in taliye sare ee Fuad Shukri loogu dilay weerar ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in sabtidii magaalada Beirut ay ka fuliyeen weerar sax ah oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah, kaasi oo lagu magacaabo Fuad Shukri,
isagoo intaa ku daray militariga Israa'il in masuul ka ahaa sirgaalkaasi gantaalkii lagu dilay 12 caruur oo Yuhuuda kuwaasi oo kubud ku ciyaarayay buuraha markaasi Israa'il. Xaqiijinta dilka hoggaamiyaha sare ee ururka Hizbullah Fuad ayaa imaaneysa xilli maalintii shalay ahayd Tehran lagu dilay hoggaamiyihii ururka Hamas Ismaaciil Haniyeh iyadoona markaasi laga cabsii qabo in ay sii kordhaan weerarada ka taagan bariga dhexe. Dhanka kale Mareykanka wuxuu walaac ka muujiyay xisada ka soo cusboonaatay bariga dhexe ee markaasi u dhaxeysa ururada Hamas iyo Hizbullah iyo Israa'il. Mareykanka waxa uu ka walaacsan yahay in weerar toos ah ay markaasi qaadaan ururadaasi, wuxuuna sheegay in markaasi la dejiyo xaaladda bariga dhexe oo markaasi la isku maado miiska wada hadalka. Wuxuu sidoo kale Mareykanka sheegay in waawantii socotay u dhaxeysay Hamas iyo Israa'il ay markaasi meesha ka baxday tan iyo markii ay uu soo shaabaxay dilka hoggaamiyihii ururka Hamas ee Ismaaciil Haniyeh. Guud ahaan warkii aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa naga intaas.